بالعالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم دادوينها شرفت له بهو انت حسبك كل مية يا قبل كسيان كردهان قارهان بهو انت حسبك كل مية دك مدع عرقابو مقالا مدع عرقابو آد إيا آد إيا آد بارد ينكم ما حدنا غينا سيدا شرفت يا قيرادا يا وناق له يا قلبي قصافي كسوا برقان إيسا ee hadalkiina iyo ficilkiina waa ay soo dabaqayaan ee ugu taageeraysan xisbigiina taageersan tihiin maanta waa maalintii ugu dambeysay waa maalintii toddobaad aad iyo aad baa shaqada aan soo qabateen ka gudoomiyahan aan idinku mahadnaqaya idinka iyo dhamaan tuulooyinka iyo magaalooyinka gobolka Sanaag ee sidana oo kale looga dabaaldegayo sidana oo kale xisbiga kulmiye taageerada xoog leh loogu muujinayo waxaan idin leeyahay wax la yiri islaam baa dhimatay dabeedna waxa loo aasay si aad iyo aad u cajaa'ib ah oday meesha fooga baa wuxuu yidhi waa haddii aan ku raacaa maxaynu leenahay 13ka bisha haddii codkeenna iyo taageeradeenna meesha laga waayo dee tacabkeenna markaa waa khasaare tacabkeennu ma khasaaroobayo waxaynoo ballanaa 13ka bisha waynu codkeenna ku hubsanno sanduuqa kulmiye aynu ku hubsanno oo aynu ku doorano muuse biixi cabdi iyo cabdiraxmaan saydici soo caynka maaha xisbiga kulmiye ha noolaado xisbiga kulmiye ha guulaysto dadweynaha reer ciirgaaba ha guulaystaan waxaan intaa raacinayaa maanta waa maalintii ugu dambeysay waxaa iminka hadhay waxa weeye qof kasta oo kaadhkiisa inuu xajisto oo gacanta ku haysto waanu gacantiisa ka bixin goobtii uu ku qornaa ee uu iska diiwaan geliyeyna ula diyaar garoobo maalinta inuu tago waxa kaloo ballanteennu tahay nabad baynu ku codaynaynaa meel kastoo aynu joogno firfircoonida aan muujisan baynu ku codaynaynaa xisbigeena aynu taageeraynaa guushuna insha allahu tacaala way imanaysaa xisbiga kulmiye ha guulaysto xisbiga kulmiye ha guulaysto burasha xisbiga kulmiye ha guulaysto idinkuna reer ciirgaaba guulaysta dhammaan ba hawo inta xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaag ha guulaystaan guul wasalaamu calaykum waraxma.